that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy. Hello, assalamu alaikum, guys. Saib Kin CK, Hadaba, and I'm a character. barnaamijkii maxay fanka ku joogaan maanta sheekada sidoo hore way ka duwan tahay maanta waxaan sameynaynaa waa la wacaa guriga fanka la wacaa meena khaasatan fanaaniinta Yurub ku nool ayaa mid kasta meesha uu ku nool yahay aan telefoon gareynaynaa waa la iska daba geynaa markii CD-ga taaka dambeeyay way way waa tahay markana waxaan wici doonaa koolka ugu horeeya guriga fanka waa intee Sweden meesha Soomaalidu ugu badan ee ku nooshaa Yurub waa kuma fanaanka qaban doona ee Sweden ku nool aan aragno way way guriga fanka ee Sweden waxa kula hadlayay Mr. CK waa kuma qofkii la hadlayay DJ Swera falaqda ugu weyn ee Sweden Legion online keenay aad soo qabsanayso waa ugaa moogta ilaa meesha wax ka magac dheer kuma noole Legionka Gutenberg Sweden DJ Swera falaqda ugu weyn ee Sweden waa ku aaminsanahay laacibka ugu weyn ee Sweden inaad tahay waa ugaa yaa kula joog guriga fanka yaa kula joog yaa kuu dhow Faisal Xawaasa warnigaas nin wax kalaysan waaye barnaamijka maxay fanka ku joogaan bahdiisa dhan way aaminsan tahay midda kale ninkaas waa ninka keliya xabad uu hadda ku qabsaday xabad ku hayn jiray oo tegey hadda wuu tegey nin tegey nin haas ka sii daba daray gabay aan u diraa gabay because asaga ay baray wax fiican waay lacala qofku soo rogaal celin karaa moogsi warnikaas waa guriga fanka holan qofka kula hadlaya waa Mr. CK iyo barnaamijka maxay fanka ku joogaan guriga fanka holan Soomaa toos habiq laysa war ninkii habiq layso miya qofka ila hadlaya oo taleefanka qabta laakiin anaa guriga fanka soo waxna live ku soo wicin haa adna fanka dhinac uga jirta habiq laysa abwaana ahad waa ilo raal dhaqo si fiican haysakal waa haysta qadarkay waa yarta way shidantahay ninkii soo saar waraa waa ilooga karo ee life aad ummada ku wareerisano yaa ku xasuusaa inaa abuunta waaye habiq layso oo guriga fanka daada u shidan boolan naf kale male anee u kaada adigana waxa kula joog degree oo kula joog guriga fanka holan naf ma adigu waxa ku soo koobay baalba dhaysa la qaadayo inuu maaragti uu kasoo hormarsiyo title yar ray waaga studio guule simba waa inuu dhaw waa yaa cusub aan u fiicnaa markaas asaga naftirkiisa soo kabasho waxaan u rajaynaynaa because maalmaha waxba kama aragno horumar waxaan Mr. Habiq layso guriga fanka holan intaas aan uga gudbeynaa ciao waa tahay markana waxaan wicaynaa guriga fanka Finland hello qof kula hadlay waa Mr. CK guriga fanka Finland toos uguma jiri way way qofka ila hadlay waa Nabil Bure abwaanka daada yar yaa ku ehli Najib Alpha way way ya kale Guule Simba way way ya kale Faylan falaq falaqda adduunka Faylan waa iga gadantahay qoftaas Faylan falaq falaqda fanka nagoys ha ya kale Halim Gube transfer idan kaga maqan tahay ma wani hadaan kula kaftamo qoftaas gadaba ka gashay kin jaamacad Finland ku kanteen asa ayadoo shidanay kale haad waa soo kabsasho waxaan u rajaynahay iyo inaan mar kale shaashadaha ka aragno ha new aniga mid kale waa ku hambalyeena abwaan da'yara tahay mid kale waa heesta waxa iga gadan hees adiga iyo Najib Alpha aad isugu jiibinaysaan heesta nasasho heestaasna waa iga gadan tahay yar kugu naso endu kugu naso waa iga gadan
hormar waxaan ku leeyahay Nabil Buule halka kaga hay halka kaga hay ciao ciao sibine aqabu kukugunasto waatay markana waxaan diyaaradda ka soo dejineynaa Belgium guriga fanka Belgium talow meesha ayaa jooya naga qaban doona hallo waxa kula hadlay waa Mr CK barnaamijka macay fanka ku joogan yaa waa qofka qad ku jiro way al fanaan mursal faladagan ninka iskale guriga fanka Belgium ninka iskale abo fankan adiga laanta ma soconaayo fankan laanta ma soconaayo gibi ahaanba Belgium adiga ku xoreysan tahay gacaka hurdada ka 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 ya annaga hadaanahay barnaamijka baahda maxay fanka ku joogan reer Belgium ninka kaliya aan ka wadan adiga wa neew midan ka cusanayna tala ahaanna ku noqoto aan aragno habad falaq falaq adiga oo hees kula soo jeleeso ha waa aragnay ciyaartaadu u dambeysay ee alaabaa maska waa iga gadan tahay markaan xabad falaq falaq rabaad oo la ciyaaray ha tala fiican waa hormar waxaan ku leenahay alfanaan mursal fala degan oo Belgium kaliye ay u xoreysan tahay ciao ciao ka ka jael uka ka ka jael uka jael jaarka jael jeesan jael joogder jael jilisti